Soomaali warnay ma lagu waramay Kenya oo ku dhawaaqday inay Soomaaliya kala goynayso Jubaland iyo Soomaaliland ay dhinac u goosanayso qabiilada daarood iyo hawiyad iyo qabaailada kalena ay kicin doonto si Soomaaliya u burburto waa tan ee bal hadda ila daawo what would there be it would mean you would have Jubaland to negotiate with they are our immediate neighbors you would have Somaliland so that if we force Somalia to go the Yugoslav way there will be no assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulantu aanu wanaagsan xartay caashiga meel kasto aad joogtaan dhamaan umada Soomaaliyeed ilaahay waxaad ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad fadlan waxaan ka codsanayaa dadka ku xidhan channelkan subscribe saarto frag and break soo noqoto qof ugu horeya ee la socda iftiimada xaqiiqooyinka waxa idin hayaa war mucjiso ah Kenya oo ku dhawaaqday mucaaradkeedii iyo mucaayidkeedii iyo siyaasiyiinteedii iyo taladii madaxweynaha la siiyay waxay yidhaahdeen kayaatigii waa inaan Soomaalida isku dirnaa horena waan idinku sheegay in dagaal sokeeye gudaha Soomaaliya Kenya ay ka bilaabi doonto iyadoo adeegsanaysa 400 milyan dollar ee waxa weeye dawladda Soomaaliya diiday inay ku laalisto kana noqoto dacwadii badda ee maxkamadda caalamka ee ICJ waxay yidhaahdeen hawiye iyo daaro iyo qabiil qabiil baan isu sureynaa Jubaland iyo Somaliland innaga hayno soo raaceen waa siday hadalka u dhigeenay Soomaaliya inteeda kalena waa burburaysaa qabiil baan isku kicinaynaa saafsoonu badda iyo dalkaba kula wareegaynaa maqalay warlaay buu ninki jiray ma lagu waramay in waa baryo dadku wada kaco la waraabsho beer Soomaali dhoylaay ma laydin waramay xaaladu meeshay marayso bal hadda ila dhageysta anigu ma oranay waa kuwan kenyaatigii ila dhageysta iyagoo hadlaya wada hadalba buu yiri haadkaas ka hadlay ninki jiray dhageysi wanaagsan daawasho wanaagsan haddii dhiig Soomaaliyeed kuu jiro ood nin Soomaali xalaal tahay ood gabar Soomaali xalaal tahay barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro sii sheer gare channelkan subscribe ku saar like tan hala dhaaf okay mm-hmm. You can cause a problem now for purposes of Kenya it is in Kenya's national interest to frustrate this judgment mm-hmm. How do you frustrate this judgment there's an obvious way but you would have to be very strategic. Somalia, the party against us at the ICJ was the Federal Republic of Somalia. This is a weak wuxuu kale tagay leegaad kale waa inaynu weeqna dawladda Soomaaliya ee waxa weeye isteedada badan yeelatay waa inaynu weeqna ICJ leegaad kale talada dhinac kale uu rogenay bal hadda eegay aduguna waad hurdaa waa hurdaa iyo hashiisii la maalaya waa hurdaa oo hashiisii la maalaya bal dhageyso Soomaaliyo wali aduguna waxaad taagan tahay qorigeeni baaba la qabtay ba daaro hawiye dir raxanweyn fulan fulan qabiil baynu madaxa isugu gelinaynaa buu yiri bal hadda ila dhageyso government is not a permanent reality Somalia is a kind of state which we can hasten its collapse but our policy so far has been to prop up the Somali state which is our enemy so that if today I was going to be asked huh, what can you tell the president on how to deal with the problem nimarkan Somali la yiraahdo kala googooda iyo isku duubnidooda dhibaato ugu tahay bulay waa inaynu kala jarjarnaa marruuna oranaya Jubaland iyo Somaliland bayn soo goosanaynaa labadaasaan goosanaynaa inta kalena waa burburaysa baddiina gacanta inay soo galaysa dalkaba waa qaybsanaynaa buuleeyay dalka inta soo hadhayna cidi doonaha qaato waa burburaysa qabaailna waa isku kicinaynaa buu hawiyeeya daalo iyo saasoon oranaynaa dukun daakun baynu ka dhigaynaa buu taagay bal hadda eegay Soomaaliya let us ensure Somalia actually collapses and the federal state of Somali is wound up. If you wind up the federal state of Somali, what would there be? It would mean you would have Jubaland to negotiate with. They are our immediate neighbors. You would have Somaliland. So that if we force Somali to go the Yugoslav way, there will be no judge. Yeah. qaran dambe oo Soomaali la yiraahdo oo jiri doona hay ma jiro
horaba inu ogeyn umada Soomaaliyeeday Kenya inay dhul inaga haysatay Mandheera iyo Garissa iyo Wajeer iyo gobolada lamidka waxaanu kala ogeyn iyo badani soo weerartay warag Soomaaliyeed gacanta u galiyeen wuxuu yiri maalinta xawaar oo siin maxaa xisaabtaba keenay xoolaad ugu leed ya shaarkay ugu qabsan karaani shaarkaaga ninki kugu qabsada oo rooyo darantahay oo dhaqaaq wadaa oo sakana aniga askare isagu ha caaran oo isagu maxkamadaha isagu meesha doonaa oo laakiin shaarkaaga marka lagu qabsado ya la taway wa kaaga soo garbaxaya taasa ino kaday tiina maanta waa talka maraysa ay taagan yihiin waaba kala jarjaraynaaba dadkani waa dad dhintay waa dad qabiil isu haysta waa dad qabyaalada dilootay waa dad xanuunsanaya waa dad aan aqoon lahayn intii laynagu arkay wuxuu yiri wixii casarkii lagugu arkaa cishah lagugu caaya cishaha wixii casarkii lagugu arko sii shaar garay barnaamij chanaalka sabskraib saar laik tana ku boob oo gaarsi ummadda soomaaliyeed chanaalka si kastoo loo soo weeraro iyo cid kastoo dib u dhiciisa waxa weeye ka talisa kan ilaahay baa wata ummadda soomaaliyeed baana loogu gargaarayaa eegay sii shaar garay barnaamijkaas ku soo gaaro bal aan dhegaysanno darlinkan aan dhegaysanno ninkaasi isagu u dagaalamayo oo dalkiisa ugu dagaalamayo iyo sida inuu inagu u hurudno oo isu haysano rag iyo dumar aynu u jifno bal aan dhegay And sooner or later, several years down the line, we shall have to revisit the issue. But you see, this one requires a lot of courage and a lot of wisdom. Yes. Are we able to strategically change our position from propping up the Federal Republic of Somalia to actually instigating the collapse and the winding up of the Somali state? waxba qirsan maayaan public buu kale yinkaas tv buu fadhiyaa aawe inaga tvyadi aawe aqoonyahankeenni aawe raggii siyaasadda aan la iskaran jiray oo qarniyada soo socdaa loora jiray professor hebel dr hebel wari miyaad aragteen cid labada abuur ka sii daynaysa oo soomaaliya u dagaalamaysa miyaad aragteen anugu caawe iyo localka xundhurta wixii ka hooseysa anuu kama hadlo wax qaran baan ka hadlayaa qarannimo wax u doodaya waad aragteen oday qowlallada abuurka sii daynaya aqoonyahan mucaarada mid mu-ayida mid maamul goboleed ka socda mid state ka socda mid gobol u dagaalamaya waad aragteen weli nationality national interest wax ka hadlayo aqoonyahan ama haysaan waynu aragnay mucaar waynu aragnay caloosha shaqaysta madax kuti qaylinaya aragnay nin la leeyay professor hebel oo ummad soomaaliyeed kala goynaya aragnay weli ma haysaan nin qarannimo iyo national interest qaranka soomaaliyeed wax u dagaalamaya weli ma haysaan ninkaa aad dhafoorada mooridigaale wuxuu ka soo jeedaa gobolka kenya ugu shisheeye ee tanzania xiga ee baddiisii la boobay wuxuuna maanta u dagaalamayaa geeska africa horn of africa soomaaliya bad ku taalla iyo dal u tagaalo wuxuu leeyahay ha la kala googooyo qabiilada iyo daaroodka iyo hawiyahana ha laysku kiciyo somalilan iyo jubbaland aynu qaadanno inta soo hadhana ha burburtuuley maxaa adiga dhiiggii iyo damiirkii kaa qaaday maxaa adiga garashadii kugu diiday aqoon yahan barofesor siyaasi bradeegi dhegayso waxkaa qaynkaa iyo dhegayso if we wind up that judgment is over forever Okay? Do we have the courage? But what happens to the... Well, my school never had to be. I didn't get my hakamad to like as a quick time. That's when it was after an otta. Lain aya qasan maayu. Hoos loo dhigi maayu. Qoraal ma aha. Waa fikirka kan iyo qabto. Waa ka madaxweynahoodu qabo. Waa tuulaha jawaab degdegan ka soo bixinayna. Boqolaal milyan oo dollar ayaa Soomaaliya la soo geliyey. oo waxa weeye dadkii dadka lagu kala furfuraya kala goynaya ya saas itoobiyana shax baa meel u taal kenyana shax baa meel u taal bal adiga maxaa meel ku yaal irshaada geedka daadsani daacad kama hadlaysee jaro la isku duubiya daalacnaas weeye kusoo durg halkuu daran dacwadaana falanqe bal kusoo durg halkuu darano
بل دعوتهم فلانقا يوم حاد يوم يلكو يال سومانيو أن كاهن دارون يحوية يدر يسار حوين شاكي يرون نيعو عانتين عانتين وحالها نحاكو يال ميل نحاد يوم يلكو يال عروش الشقستو مسكينو قبيان ديستو حنونو فيرسو بكان سعودو إنا حيوانو حاملكو يال حلال يحملكو يال مجر إلهي وحن قبرينا ربي وحن قبرينا أقول يهن دمير له يا علماء دمير له يا سياسة دمير له يا ضد إلهي سبحانه وتعالى دمير كذا نوره يا ربي إنه دلخن يا دلخن قعدتهم بلي وماذا صومني إلهي قلوبته سوصدمه قلب يا الله برعاد إلهي سمريو إلهي ولا لماذا وذا يحوك وذا يقوده وذا يترك وذا ربي إنه تصو لكن حقه وافتمينا سير شهر قرأ برنامج صدق سوكارو تاني تدوب كل من دورة برنامج برنامج وحيك وحينو بلانا شانا القوى سبسكرايب بسهرتين قام بلانا تغفراتين إيا برنامج كالله تكوبه سير شهر قرأ والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.